madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo hoggaaminayo ayaa magaalada Wajale ee xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya ku soo dhaweeyay wafdi kale oo ballaaran oo horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Wajale ayaa soo dhaweyn diiran ku qaabilay wafdiga labada madaxweyne, kuwaasi oo kaga hortagay xadka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Intaa kadib, wafdigani oo horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa loo soo galbiyay dhinaca Soomaaliland, gaar ahaan guriga martida ee magaalada Wajale, halkaasi oo ay kulamo ku yeesheen labada madaxweyne. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhaweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar, halkaasi uu wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Soomaaliland ku soo gudbiyey daawanta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, islamarkaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ee kala hogaaminayay labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labada wafdi ee kala hogaaminaya ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal Itoobiya iyo Soomaaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Soomaaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga labada wafdi labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Waxay halkaas kula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu-socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Sidoo kale waxaa isaguna goobtani ka hadlay wasiirka xiriirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Guuleed Ow Cali, waxaanu yidhi sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka sida ballaaran isugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajale ee labada gaamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan u soo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwan ee usoo horreeyay madaxweynaha ku soo dhaweeyay iyo wafdigii ballaaran hogaaminayay sida quruxsan ee nagu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Soomaaliland waxaan leenahay inaan ka warramo daatadii runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah. Waxa ugu muhiimsan in la sii xoojiyo, lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay gareen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Itoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa la sii xoojiyo, la sii dhaqangeliyo, sidoo kale in iskaashi cusub oo labada madaxweyne maanta ay goobta ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross border ama joint cross border-ka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadka xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wadajir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno labada bulshaba way ka wada faa'iidaysan karaan, haddii xarun caafimaad laga dhisana sidoo kale waa ka wada faa'iidaysan karaan. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray. Marka laga yimaado maanta xiriirkan labada madaxweyne ee Soomaaliland iyo dowlad deegaanka u furmay, maalindhoweyda u hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cabdi wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay xuduudaha in Soomaaliland ay ka mid tahay meelaha kooxaha bixisada ay kasoo galaan. Arrinkaadka dowlad ahaan maxaad muxuu hayay sidoo aragtaa si maxaad kaga jawaabisaa? Waayahay aad iyo aad baan mahadsanahay, waa su-aal runtii muhiim ah. Shacabka shacabweynaha Soomaalilandna kolleyda ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd sida uu yidhi iyo sida loo qaatay, horta laba aad kan fogooya xaqiiqiyan maashala golihii wasiirada ee goobta fadhiya labada madaxweyne si ballaaran mar arrintaa uga hadalay. Haddii ay qalab u qaateen dhaqaalgelin buuxda ayaan ka bixinay shacabka, waxa leenaa wad ka raalli ahaanaysid. Soomaaliland waa waddanka loogu dhigay deriska nala ah meel ay nabadgelyadana baadi ka jirtana maaha. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.